دينك ويلشيني يهوبكيني يؤذياشيني ما نلقو فقوقي وحا يسمعين وحانا كفهمي والله آخر يا إنفير متقا وحكا الصعادة وحانا كفهمي إن نلقو قيميي أو قبل الله كلا نلقو قيميي نمان كسو تشيدة حرب هالكتشرو أو وحول بالله قفل أنكرا سيدا درتت سياسيين توي ترتميان هدي ما لنتا قول كلا قاعدة لنكرانا علادة أدلاذة هاي ولكن في هذه السنة مركا إنا نقد ورابة كسو تشيدنو ويانا لغو قيمة يددك يجينا إن بدن أيان إسلاية هاي وحي آدي حسبي ذكالة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. نريد دلتر ومهد سنتهين فرصد هذا السنسان سبب باي كانتي سبب تاسو حوية فرحات فربضان او هايسا ايو وحوغا ايقاقا سوكر داي عود بحينتي لوضا قضب ايان ربعينا كهالله مدكو وادو حانهم باليين ايا دور الشادة دعضي سيدا قروح دا بضان او دعضي عود بحينتي ايه هاد الله ترين ايه مردو فيسال كتيجي سواب بحيه دي لها ايدمو او لشيقي دونو منظمات كي سياسي ايها قلوه لبوحي هشي ان شاء الله een arintaasi waa arin taariikhi ah dhacday 25kii May 2023 een historically Puntland waxay u gali doontaa taariikhan meel weyn een wax badan oo kulumayna way jiraan een cadaw fara badan oo ka soo bilaabmay dhagartii 3 geesoodka ahayd ay isugu tageen meherkii gabadhiina Ismaaciil Umar Geelle een صدح دي أضي أصو تشدي بوتلان إن هاو شودي أو بلعبتي أو دردركو بلعبتي أو هرقريالك هشي بوتلان أرين تاسي وحوهي ويقول درهيستي وانا همباليو أيان كتشي ديني عدوغا چباي إن بوتلان إن شاء الله تعالى وحوهي عيدنا حاسدكو ماها عيد حاسدكو هنا وي چباي ساه دير ربي إدمو een arintaas waxa weeye waa guul guusha kale waxa weeye een ummada caalamka ayaynu meel kaga biirnay inaga oo qidcad saddex meelood oo meel ugu yaraan ah een ummada Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed labadaba ayaynu caalamka waxa ka socda ku biirnay maanta iyadoo Soomaalida kale ay ka maqantay Soomaalida kale waxay lahayn jirna weyn lahayn iyaga oo Soomaali ay raac tahay ayay butlaan lahayn jirtay boqortooyo qadiim ah ama ha ahaato midii maakhir oo saldaradii oo sangali ama ha ahaato boqortooyadii majaarteen labadaba waxa weeye taariikh waxay ahayd Soomaalida kale ayan lahayn wax badanna ilaahay wuxuu noogu gargaarayaa inaanan ummada Soomaaliyeed xaasid ku ahayn inaanan dhagar u dejinayn laakiin iyagu tay maleegan in ilaahay naga filanay intaas waa hambalyo hambalyo arinta kale iyo labaysa waxa weeye anigu waxaan ahay xubin ka tirsan urur siyaasadeedka Runcad urur siyaasadeedkaas waxaan ka ahay xubin golaha dhexa waxa ii soo baxday wixii aan ka sugeynay dadka reer Puntland wax aad uga hooseeya ayaa ii soo baxay waxaan ka fahmay waa la akhriyaa informatiga waxa ka socda waxaan ka fahmay in nalagu qiimeeyay oo gobolada kale nalaga qiimeeyay niman ka soo jeeda xarab hal ku jiro oo wax walba laga filan karo sida darted siyaasiyintu way tartamayaan hadii maalinta goolka laga dhalin karana cilada aad leedahay waa laga faa'iideysanaya marka inaannu god waraabe ka soo jeedno ayaa nalagu qiimeeyay dadka iyagana in badan ayaan isleeyahay waxay aaday xisbiyada kale waxaan leeyahay dadka reer Puntland anagu xisbi ahaan waxaan aaminsanahay inaanu nahay xisbiga ugu barnaamij fiican kow aasaaskiisu yahay diinta islaamka magaciisu yahay magaca aayad ka soo jeeda dimuqraadiyadda duuduub aan u qaadana kala hufay dadkana u cadeeyay in wixii dhaqankeena iyo diinteena waafaqan aan ka qaadano waxyaabaha aan Xuseen aan ka tagno ee barnaamij mabdi'i duuduub ahaan loo qaadan karo uusan ahayn
waxaan kale oo kaga duwanahay xisbiyada madaxweynaha iyagu inuu xisbiga dhexdiisa doorasho kaga soo baxayo ee gudoomiye ee xisbigu u leeyahay uusan ku boodayn meesha. Waxaa soo dhammaa arrin positive-ka abay ahayd bulshada reer Puntland, laakiin waxaa nalagu qiimeeyay wixii ka dhacay saan isleeyahay ee garowga ka dhacay. Marka waxaan u sheegayaa bulshada reer Puntland, anagu reer runcad hadaanu nahay, shaqsiyaadka noogu sarreeya ama muuqda Nugaal iyo Mudug ha ka soo jeedaan, laakiin waxa weeye qabiil kuma baysgaraysnin. Dhaqankayagu wuu cad yahay, barnaamijka xisbigayagu wuu cad yahay, dastuurkayagu wuu cad yahay. Puntland ayaanu u samaynay, qof kasta kan maanta ku soo biira iyo kii horena waa noo siman yahay. Keliya qofka waxaa la qiimeynayaa shaqsiyadiisa iyo maqaamka uu Puntland kaga jiro, ma dembiila mise maaha. Dad hufan baan urursanaa, sidaas ayay nagu yaqaaneen dadku. Haddii marka nalagu qiimeeyey wixii garowga ka dhacay, waxa weeye waxaas anagu shaqo kuma lihin. Fiktamka ugu liita ama qofka dhibbanaha ugu weyn waa Runcad weeye, waxa garowga ka dhacay. Nimanin maadeertood ay qori ku qabatay doorashadii saa kaga haray aan codaynin, odayaashooda dhaqanka laga qaatay, hub lacag xaaraana lagu gatay loo soo qaatay, meeshan ku bajaqay ayaanu nahay. Taa marka waxaan ka leeyahay, haddii ay jirto bulshada dad badan inuu naga tegey, waxaa caddaynaya risaltiga hordhaca ee soo baxay oo ay saameyn ugu yeelatay arrinta Nugaalka jirta. Laakiin hadba waxay noqon doontaa doorashada garowga ka dhici doonta ama Nugaal ama Godob Jiraan iyo Dangoray ka dhici doonta, halka ay dhigaan codkooda iyo siday ugu hiiliyaan Runcad ayay waxa weeye rajada Runcad ku xirnaan doontaa. Anagu shaqsiyaad ahaan xisbiyada dhan waa noo baahan yihiin, hufnaan baanu ku biirinaynaa, dhaqan xumo la'aan baan nalagu yaqaanaa. Waxaa nalagu yaqaanaa inaanan xumaanta Puntland ka dhacday iyo Soomaaliya guud ahaan horay iyo dib aanan waxba kulahayn. Xisbi walbona soo dhaweynaya waa geli karnaa, laakiin reer Nugaaleedow idinka daraad biina nalagu faquuqay. Sida aad codkiina ka dhigtaan ayaa arrintuna noqon doontaa. Waxaan idin leeyahay, Runcad meeshaa dhigtaan maanta ayay noqonaysaa. Dad yar mooyaane oo aan gobollada ka helay, waxa weeye waxa haray waa idinka. Hadba meeshaad wixiina geysaan bay noqonaysaa idinka, wiilashiinii iyo hubkiinii iyo odayaashiinii baana lagu faquuqay waxa ay sameeyeen. Wabillahi tawfiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogtahay macamil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macamil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Daraa akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 1-8-1 oo hadda dalbo internetka, ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.